ملاركة ملاركة وركان ذو ملاركة ملاركة خالدو برا قدرو هلو ملاركة هذا اوكي او دلم راو واي ذيك وذا قاضي هذا اوكي مو ثانك يو يا هواي اوكي ثانك يو غالب برادر واني انا اولويز از ماي ليجند برادر انجلش ما اسكو فعنان مركز تو ليجند كيغا سوري اوكي اوكي ثانك يو اوكي ايد عبد الوهاب اوكي برادر العمران هو ما حدا وير هابن انجلش ما حدا واتقان مركي وكادم بس والله هذا هذا بلورد بلورد هاي اكو ارك وورس جوين اون برو ان ما ما انجلش ام كلا ما لا باش ان ما لا باش قبض واه والله هو حواره والله حبر واه انجلش كسا تا انجلش ام حلو خبره وحلو هو خبره والله واي خبره ما فيري اني ان واحد فانتاستيك بس ثانك يو يا ايدل waxa ogahay waxa hoos ku jira oo Al-Amrayn aad dhigin jirtay oo marna am macallinka ahaan jirtay laakiin Carabiga dhigin jirtay walaal baanta ma walaal English ma ahayn hadda xusuusto kaas aad baashi waa maxay geography aad adiga iskuul ma dhigin jirtay waa maxay geography tii su'aal oo geography ah walaal isku aruri Allah macalla keen biimaar Allah no dhaafe يا هو كان ديغا اوتاي ماين اويندو محلا شباك لي موهو ديب دا مجور اوتاي دو معلن اوري اي ام فاين اي ام فاين معنى هذا محاوله ان بدي انا حريص لي موهو اه والله بيت معلن فعلا جوجت واغزنيو معلن معلن الياس حسطاني انا وكسوق وانا سوق دال مره كده ماده ان دوما الظهر محل نكا محل اقول عليه قال ذا لقد قلت له هذا هرم محل وعنك حوي اسمه سقراعو بلا حوي هبا وي ورا اجا حتى انقنا عيننا املسا وريور كرغو كفان امبو اسمه رسكا ها تك سو انا كلام برادر ماشي ان ماك رخيص وايه وريله متقن قبلها ماك كوكو قالينا ما كريس برادر اورته دي قطه ايه لك حاجه عس سوق شيء ابا فنان الدين ولا شغال ان جعلها يا اخو تاغنا مستاغ والله تاغنا شرف بس بكت يا واو استاغ والله لك كبعد اوف ليست محمد كاف نو درا استاغي استاغي كو بدل ما تنوا استاغي استاغي لو سوبر استاغي سال لو سوبر قوت ما له لوز يا والله استاغي والله قص غير الا اه ان نكلا قلنا نو اه محمد كاف مركي بروح على كاني ومريكا نو يماده اه قبلها سلو كان سوخو انك 50 50 كان عدلك ايه قفتوا صوعدي ايه واحده اسكو خبسن واسدغالن صاحبك 300 قفت كلها ايام انا اساس لهي بغاسو حتري ها طونايا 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 نعرف الله عليك طونا ما بالك اسكو بس شرماك وحليه قدكو عبر هلا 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 ان لك وعس قدكو نيو ادي حقا انا فوق واي سركا ادي مكو اركا استاغا تانو والله دي فيديو قال استاغا عدكو والله مقلا فيديو استاغو يا صاحبك يوم حدا يا اخسي عوض ايكا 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 ايكا
ayaga hadii ku arkaan aan okay ku ah inaan ku arko muhiim ay su ma lay jeeda war ha soo qor hadaan aragtin yah barnaamijtiin noona ugaas waxa la iido dalmar waxa weydisa waxaan kuwedinaa khaalid ma iga hubta inuu marsado qasas niyow siday wararka nagu soo gaareen isaga dadka oo idhahay iisoo gad kuma jiro laakiin maxaan ku leedahay dadka marsada inuu ku jiraa la ii sheegay ma garata marka baaritaan ay ugu socdo baaritaanka markaas soo ogaada kuu sheegi doonaa okay digrio maxaa kugu tahay digrio niyow caafimaad aan ku ogaa markii ugu dambeysay adaa iga dambeeyey digrio soo moogud aniga wiigu ila joogo waana yaacay wiigaas waxa ka dareenta xoogo dufun dufun iyo wejigiisna oo duxay iyo aniga asa soo korona ninka la yihahdo digrio ma igu saqajaan agtida hataa waxasbu ku samayn kara hadduu sameeya xataa mudo oo isfereen an agtaada saqajaan ma geedo wacalaykum asalaam an agtaada haarun wacalaykum asalaam marka sheekada waxaa wadna muxuu af muxuu aadad alaabti aflalmada aflalmada horta aniga xamash inuu caawi aada an wuxuu maayo fiiri aniga hal mara suud xirtay estra waa ku xaxay oo xantaxantooda waa iska dhigay ma gartay huu dhaweedan kusoo laata ma garatay laakiinse adoo maraykan joogo shaati jaalleh fanaanad jaalleh isoo bruug ilaah baa kugu dhaari mkoosireed wallaahi oo billahi oo tallaahi aan ku dhahay wallaahi oo billahi oo tallaahi daacada kugu dhaarinoya anima sameeyeen horta laakiin xoogaa markaa bakheel tahay ma taqaanaa bakheelnimada meelo badan ku geynaysaa ninkan waxay geysay brother usii socday waxay geysay goodwill dukaan la yihaahdo oo $1 wanda waa $1 aa wax kusoo gadanaysaa wax yaalada $1 waay ninkaadig wax kaa sheegaa dagaal waay war kikombaa fiican kikombaa ha wallahi abdullahi kikombaya maantadi dar waa ka yara saaxib wallahi abdullahi latas kinga suley wuxuu dhahay ni cadday maa bilowday hadda ba maa arkaysaa dad badan finnig soo yaacay hebel cadi iyo hadda aragtid waa lagu jiraa markaas buugare wata sign line bal ninka la yihahda khaalid soo qaba niyo inuu ka jawaaba ogaane ida wuxuu soo qabta qalaa dabarow maxamed xuseen lucuure iid la yare walaalow adeerkii ma dhimanin laakiin wuu xanuunsan yahay marka waxaa maqlay inaa ku tashanaysid sidiis hadduu dhinto marba duu xanuunsan yaha dhabarow maho hayaamarkuyaaaeri cumar shoo loo xernaa jecel odaan soo qaaday waxay dhahaa waa kaa qaada najmo adeerkii xanuunsa kulaha lacalaa seytaan ku war aniga waxay ugu wareereyno turkigaaan turki ma u baahnaniyo boqol mara idiin sheegay turki ma u baahna aniga abo meeshan waxa lasoo qulabdana walaashan laku xitiri tankis qaaliyaal oo faaninta aan respect ugu hayo